بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن دا وضي الهالكاني ووضن كاتي في واتكود دا وضن تان وراركي وقدن بي عالمكا قد بداان إذين هينانا وحا وقدرون دا عدادي هرسي دي إن مدحد الشباب أو إسسود دي بيربا أي كلابتان سوماليا أو لود دورتي هوغانكا ميدوغا وكيلادة جوكتا دا هاي دلالكا أفريكا iyo moosabiixii oo maleegaya shirqool siyaasadeed oo xasaasi ah ka hor doorashooyinka qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka ku daawo doontaan taariikhdana waxay ku beegan tahay 10ka juun sanad 2014 iminkana u diyaar garoobay qodobada warkaas oo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka tv oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan ektana hanaga hil maamina aynu ku bilaawno markii hore la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay guldaradii ciidanka dawladda ka soo gaartay dagaalkii Uus weyne in ay sabab u noqotay in madax ka tirsan shabaab oo isu soo dhiib rabay ay helaan fursad ay ku baxsadaan la taliyaha amniga qaranka oo bixinay wareysi ayaa sheegay maalma ka hor dagaalkii Uus weyne in ay dawladda la soo xiriireen madax ka tirsan shabaab kuwaasi oo uu sheegay in ay diyaar u ahaayeen inay dawladda isu soo dhiibaan Xuseen Sheekh Cali waxa uu wareysiga ku sheegay in wax walba ay isbedeleen markii uu dhacay dagaalkii Uus weyne kaasoo ciidamada dawladda ay qasaare weyn kala kulmeen Uus weyne usbuucyadii ka horeeyay macluumaadka aynu helaynay waxa uu ahaa in nimanka waaweyn ee shabaab oo meesha jooga ay dawladda soo wada wacayeen oo ay kala hadlayeen sidii ay isku soo dhiibi lahaayeen nasiib darase qaladaad military ayay ahayd wixii dhacay ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka waxa uu sheegay in waqtigii shabaabku ay dhihi lahaayeen ee bixiya oo ibadbaadiya ay soo dhowdahay asaa ahatay waxa uu cadeeyay in ay jiraan dad siyaasiyiin ah oo doonaya in shabaabka aan laga adkaanin waa nasiib darro in dad Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in haddii shabaab la wiiqo ay siyaasadooda khatar ku tahay ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Xuseen Macalin hase yeeshee waxa dhab ah in maalmihii hore ee dagaalka si weyn jab loogu gaarsiiyey shabaab askar badanna looga dilay si kastaba dawladda ayaa se kadib ka gaabisay dagaalkii taasi oo horseeday in shabaabku ay dib u dhiiradaan ayna dib u qabsadaan qaar badan oo ka mid ah deegaanadii hore looga saaray dawladda ayaa se bilooyinkii ugu dambeeyay ku celcelinaysay in dib loo bilaabi doono dagaalka isla markaana bilo looga adkaan doono argagixisada balse wali kama aysan dhabeynin hadalka waa kana hadalka la taliyaha amniga madaxweynaha dagaalka oo maartay qorshaha oo dagaalka oo shabaab noo socda dabcan qorshe iskarab socda oo mid military iyo mid dhaqaale iyo mid maartay ideology iyo tiirar kaleeto oo saddex ah oo iyagana garab taagan ayaa jira oo shabaab dadka Soomaalida suntoodii in looga siiba la rabo kan militariga ugu owleysan oo ah horta culayska ay shacabka ku hayaan iyo gumeynta ay ku hayaan horta in laga qaado dagaalka qaybtiisii horeto horumarada laga gaaray iyadu waa marqaati madoonto oo maanta magaalooyin waaweyn oo ay ku ukuma maaragtay dhaleen ayaa maanta sanad iyo xoogaa moogan kuna barwaaqaysan kuwaadiba laga soo baxay way intoodii badan waa maaragtay wixii laga soo noqday oo dhan waa lagu wada noqday way su-aashu meesha u socdaa shabaab ma in yani qorshihii iyo maaragtay gulufkii uu waqtigii uu rabay inuusan gaarin mase inuu jidka hayo dabcan de way muuqataa in de gulufkii uu habac ku yimid casharro waaweyn laga bartay hawshaas iyo sida lagu hayo laakiin hal midaan garantii ku siinaya aniga shabaab in la defeat gareynayo in la defeat gareynayo iyaguna waa ogyihiin nimanka hadda shabaab way fiirsan doonaan wareysigan iyaguna waa ogyihiin in laga adkaanayo tusaalan ku siinayaa August markii ay dhacaysay arrinta setbacka weyn ee ku dhacaysay ciidankeena oo Uus weyne usbuucyadii ka horreeyay
معلومات كان هلي إني أو هاين أي نمنك ووين ومش الجوجا أي دولة دسوا ذا مرتي وعيين لسو حرير لسو سمين عيين سيدي سو دي بالهاين أي مرتك هلاين that close أي أحد توح قرن أو مرتي خلاصات ملتري أو دعي أي أحد لكن دو وحن كوه هنا وأنا كان هذا أنا لفين إنه ده مرتي حرير لسو سمين شباب هذا يفير صناعي إن أي سو واعتمد دوران أو أي مرتي حلقي أو بحية أي دوذي ويكسونين لكن ضد بضنا حير رمانيني سكوب جدبان وهم لا يا شباب هدو بحان يجانا إني بلوت كلي وحوينا يعني ضد نصيب درة وسياسية أبسلوت ضد وين وصومالية والنوعي والبيسو جرا أي جرا ونصيب درة وهيستا هدي شباب لويقه إن أي يجا سياسة دو ذا أي خطر كتاح ما مجعابي كرتا ماي أوي مرك دبعة محلينا حقيقة صلا رسمية وهذا وأمرك أوحي كرنا مجفت هذا مجعابك you can do your research ما هي يقف ملص ويستأجوا يريدون وشباب ما هذا ما يقف نهاية مجرو for your information مثل هذا يقف على كل يرن كرنا يريد هذا مركز ده غلط ترى طبعا لك هذه حالك إن مثل هذا هي إن يقف كل يرن هاي استغل كرنا يقف كي قبل فكر كاس لكن if you do the research you will know قف كرنا وقتي هذا ما يصير حسين وقتي ولقد كان عاتر شباب أنا خب وقتي وعاتل هذا هاي قاعدنا يسوي لك تمسوا حديد يسوي إن شاء الله كلهم وركاته وحان هذا الكاس يعني والجواب يا دقالكوا سيدي دبا هولي هاي تانينج بوينز عزوين وحان تصارن وسوق هذا الهيت اللي بده ذا أي هيت عوسوين هذه صندوق الحين that prediction was reality بدان كل شيء جاي reality هيت why so that's where مركب يعني got a turning point كا لا شيء قرروا أي defeat كا أي سفي عنو قرنيسو وفهميسو وقارا يوم مرت أي يعني مستحدو إني جوان قاتان ده ما قرن كرو why waxay imi kana Soomaaliya ayaa maanta loo doortay gudoonka wakiilada joogtada ah ee dalalka Afrika Group ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xilkan ayaana waxa Soomaaliya ku matali doona danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya isla markaana ah wakiilka joogtada ah ee UNON Jibril Ibrahim Abdulle danjire Ibrahim iyo waliba holwadeenada safaarada Soomaaliya ee Kenya ayaana hoggaamin doona qorshaha hawleedka wadamada ku buhoobay Afrika Group iyadoo oo safaarada Soomaaliyana ee magaalada Nairobi ay hoggaan u noqon doonto kooxda Afrika danjiraha ayaana uga mahadceliyay dalalka Afrika kalsoonida ay u muujiyeen dalka Soomaaliya gaar ahaan hoggaanka safaarada Soomaaliya isagoona ballan qaaday in uu si buuxda ula shaqeyn doono wakiilada dalalka Afrika Soomaaliya ayaana sanadihii dambe hormar ballaaran oo dhanka xiriirada caalamiga ah ku talaabsanaysay iyadoo oo maalmo ka horna ay ahayd markii ay ku guuleysatay xubinnimada golaha amaanka ee qaramada midoobay Soomaaliya ayaa qamaystii ka mid noqotay shanta xubnood ee cusub ee buuxinaya kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha amaanka ee qaramada midoobay inta u dhaxaysa sanadka 2015 ilaa iyo 2016 ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi oo qudbad sanadeedka dastuuriga ah ka horjeediyay golaha baarlamaanka ayaa dib u soo celiyay xisadda buurta gacan libaax taasi oo horey ay uga heshiyeen xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka Muuse Biixi ayaana waxa uu sheegay in wixii dhacay 11kii bishii Agoosto 2023kii aysan iloobin xukuumadda isla markaana ay cadaaladda horkeeni doonaan maleeshiyada ka dambeysay iyadoo qaranku uu u mideysan yahay difaaca dalka ayaa waxa dhacday 11kii bishii Agoosto 2023kii shirqoolkii buurta gacan libaax ee lagu laayay ciidankii booliska dagaartaasi laga galay qaranka waxa ay ahayd mid ugu ku ah Soomaaliland qaranku dagaartaasi ku wiigeystay cadaaladda ayu horkeeni doonaa ayuu yiri Muuse Biixi waxa uu intaasii ku sii daray arintaasii waxa ay keentay in qayb ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliland ay soo jeediyaan in la qabto doorashooyin isku siidkan xukuumadda aan garwadeenka ka ahay
marka ay qiimeysay xaaladda gudaheena waxa ay qaadatay innaga oo difaaci ku jirna in la qabto doorashooyinkaas la soo jeediyay waa laba arrimood oo culayskooda dhaqaale iyo bulshada leh dib u soo celinta xisadda xilli ay xukuumadda Soomaaliland ay kol hore cafiisay ciidankii hubaysnaa ee galay buurta gacan libaax ayaa waxaa lagu tilmaamay shirqool uu maleegayo Muuse Biixi si mar kale carqalad ay u dhacdo ka hor doorashada loo ballansan yahay bisha November ee sanadkan. Qodobkaasna wuxuu dambeeyaa warkii waddanka intaynu ka gaarayna warkayaga xigana waxaan kaga tagayna guuli gobanimo.